fadhigii la isugu yeedhay mudanayaasha aqalka golaha gurtida Soomaaliland ee loo ballansanaa in laga arinsado warqad uga timid madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo lagu sheegay inay qabsoomi karin farsamo darteed doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee loo asteeyay 29ka Maarso ayaa dib uga dhacday kadib markii gudoomiyaha golaha gurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan oo fadhigaasi shurguudoominayay waxaan u sheegay inay howlo qabi yihiin gudoomiye Saleeban Maxamuud Aadan oo ka hadlay ayaa wax hadaladiisii kamid ahaa sida uu dadalka ugu guushay hawlihii aad baa u timaaday aad ugu mahadsantid waxaan jeclahay inaynu shirkeenna xoga ka dhigano sababtoo ah xoogaa baa qabiyaa maaha xaggeena xaggii abaa qabiyaa waa cadaysanaynaa berrito haddii aan la yidhaaho ninkoo raalli ah xagga wixii la ydin hor keeni lahaa weeye xamse jaamac xuseen xamse awowo star tv hargeysa